ka xirtay markii yow idin waalin waa nin new joodarigaada ku kaadi 20 ku tuuray liir ninka markii diktoorka ishaayaan cid ishaayaan waa diktoor dabageed diktoor dabageed ishaayaan gacan qaada dhacay adigu kuma ogidin ninka waa laga soo feer badiyay oo soo orday beledweyne uu yimiday meeshaas oo marka uu shir jaraa'idi ququuq marka qolo wax ka mico ka disho waaya marka adiga naftigiin waa ku dheeraano sometimes ii camera jirto suqaarkaas la cunayna lacagta aan noo soo wada qaado waa hadlahay ii sacbi wallaahi oo billaahi oo tallaahi qoraxda sii dhaca aan kasii daba dhacayna been ku sheegay waa dhahahay ii sacbi lacagtana suqaaran ku wada cunaynaa waa marka wax kaloo jiraa meesha ma jirto dagaalkii waa la galay hawshii waa socotaa waa ogtihiin lix ceel biyoodu tuulooyin oo dhulka murugsadaa ina maanta la duqay oo habeen hore iyo shalay iyo xawaaldihii iyo murugsadii dagaal ku wada jireen ceelka qoladii ka ilaali hayso heshiiskii xasan iyo xawaalle reer galbeedku kor kala socdaan maxawaadlaha qajaanoolaha heshiiska ka baxay masaxasana ka baxay kor laga ilaaliyo haayo hubkii lagu ballamay soo raran yahay kaararkii macuusaliintu soo socoto dalacsiintii socoto hawsha dhaqanka heer caalami xasanna wixii laga xayiro shadaal iyo rasaas loo fasaxo haayo marka qoladaa nabadiin oo la wararka u buunbuunisa iyo shariif iyo qoladan isku rarankan johari abgaalkan oo gacanna isargagixisada kula jiro gacanna dowladda kula jiro oo beentooda inta lagu fahmay xasan lugaha ku dhigan oo dhaha xasan habargidura faraq u galayo khawaarijta raacnay dhaha haddii meeshii la taga dad joogin warkooda iska dhaafa adugu mid ilkaha xirta soo 40 jiro inta kota loo soo tuuro wuxuu rar iska dhahaya laakiin wallaahi qof kastoo soomaaliya oo dalkiisa deegaankiisa jecel anu beenloo maahay dowladda weli mucaar number one ahay laakiin wanaagga lama qari karo qorax gacan laguma celiyo waxaan idiin haqayi karaa idiin haqiiji karaa sidaad rabtiinay ku socotaa aniguna aan rabo sida anigu rabo adiga rabti maxay tahay waddanka inuu nabada waxba nagama gelin ninka madaxweynaha ka ah waxba nagama gelin waxa asiga shaksiya laakiin dhulka dhaxalka awowgayno oo midka ilmahayna noqonaya wax naga galeen soo maal walaa qaracana la taagan yahay qoladii argagixisada la shaqaysan jirtay johar joogtay iyo wixii shariif lasoo gamay oo xisbigiisii ku lafaaqayna ninkaanu inta laba reero asiga uu ka dhashay inta isku diro norway dhaqaalaha nagu siisa dhahay waxaas meelaha layska dhigay jaytaa shaqadii loo dhiibay wado dad badanoo meesha inay khamarjiyeen isku arkaya ma taqaanee kaadida sarwaalka iskaga kaadiyey marka siyaasaddu saaxib male dan joogta ahay leedahaa la yidhi marka waxaan siyaasi docda ka yeeraa arkaysa waxay ka xun yihiin xasanoo ilaahay fahansiiyey jidkii toosnaa oo wixii saraakiil khawaarij la shaqaysanayna xiray wixii siyaasi dhibaato wadayn inta ka wareegtay siyaasi kale u dhiibtay xamar niman kabaala la yiraha kasoo abaabulay dagaalka ii hogaamiya dhahay dhinacaan jayta ii hogaami dhahay murugsadaha intii fiyaanaad kala soo baxay odaga marka meeshii ugu dambaysay oo ilaahay waafajiyey jidkii fiicnaa marka waxaa idaacadda taagan oo subaxiina caytama galabtiin raaligelinta bixina iyo waxa meel xuroo ma jirta dhahaayo meel eber ayagoo taaganay arkeen meel eber eh qofkii libaaxis mooday oo 30 sano siyaasada ku jiray oo meel siira taagan ka waran muxuu dhowrana waa inuu subaxii ku caay galabtiin raal lahaa ku dhaho afkaaga kaa xaday marka yaan la daalin yaan la wareerin wallaahi xasan waa iskugu toosan tahay marka asiga iskugu toosan tahay anaan iskugu kee toosan tahay xasan waa ogtiin waa ka laalacsooma marka wax ku dheelo oo sargaal al-shabaab ciidan loo dhiibo oo ciidankii la jabsado oo abgaalka gadaal usii cararaan markaas waa ku dhegaa markan xasan u faraxsan waad arkaysa sidaan aniga rabay kaararka ii socdo rasaastiyaa soo socoto shidaalkiia soo socdo heshiiskaa dhaqankale jaytihiiya ilaa shalay iyo daraad dagaalkii murugsaday la sii waday reer galbeedka koree kala socdaan sawirkaa la qaadu haaya yaa argagixisa oo ilmaha ku dhaxaraya soo cayta ma loo jooji hayaba kuwa hadda u fiirso meelaan kaa fahansiina kuwa nabadii nool taageera gal waxa ka dhacaayo waxay u qaylinaan waa jabeen shariif iyo xisbigiisa tiimkiisana gal waa jabeen kuwii xasan wasiiri iyo wax ka rarabi jiray oo annaga quur weyno inta wax reerka kugu soo afduubayna dhahayna dhegaysa marka idaacadda ka hadlaan waa jabeen nin qaylina markaa aragta waa laga badiyey dadkii marka shalay qayli jiray ay maanta iskugu toosan tahay kuwii shalay ay iskugu toosneedna maantay qayliyo haya siyaasaddu waa iska daba wareegtaa maanta oo kale ani maalintayda waa hiiraa stadia socoto shirkii ugaasku ku dhawaaqaa beledweyne ka socdo mataqaani wufuudii diyaaradaha meela kale istaajiya la la-yahay ilaahay kuuma diida tasuurkaa la qoro haya kulihii wasiiradii xildhibaanadii la soo qaybsado haya waxa waayeen see waa adiga marka mid waxaasoo dhan waxba ku helaynin oo isbaaro ama shabaab walxu kula heshiiyey qaraxu fududay wax ku heli jiray ah marka aniga shir jaraadiga dhex qabanaa iska qaylinaa marka horumarkan iyo waxaan iyo heshiiskan shirkan uu ku mashquulsanya su-aal kalaa idin siinaa shalay maxaa dhacay inaan xasan waxba loo ongolayn aan idin tusaa shalay ciidanka 26aad ee ceelbuuri dhulkan qabanaayo saldhiga maxaas looga dhigay shalay laba cabdibile baa lagala soo fakaday aadanya baala loola soo fakaday
ninka lagala soo fakanayo oo ciidanka haysto waa nin xawaadle ah iyo war madaxweyne. Nimanka la soo fakanayana laba tali urur, ciidamada hoos hoos kuwa xukumo, ururku waa 400, mid xukumo oo fasax dalbado reer gada ah oo mareexaan afasiciisi la siiya haqu ulaamo, mid kale markuu deegaanadan shabeellada dhexe kasoo jeedo oona fasax qaadan asna urur kale xukumay, wuxuu yidhi laba cabdibilaan la goosanayna dhulka aynaana isku rarana, wixii raba shabaab iyo dowlad waa la wada joogaa. Waxa waaye aadan yabaala 500 cabdibilo cusub oo shanay cabdulaahi haystaa joogta, waa baxayna shalay dhacdo walaa qof ka rabto aadan yabaal ka weydi ama qof ka rabto weydi waa soo baxeen. Wiilkii ciidanka haystay ee reer Hiiraan soddon macawisle uu soo wata askarba soo muudan, aadan yabaal ayuu hadda aargada suu istaagu ka daban yahay. Afar ninoo ka fakatay maahane, labadii taliye iyo ciidankii soo wateen oo labadii cabdibilo saarna uu soo xireertay. Sanay waxbada suurid maaga afka laga geliyay waa 30 nin bas, aadan yabaal laga soo dhexirtay, labadii cabdibilo laga soo celiyey, macalaakii la fasaxayna waa la soo xiray. Idan daraad samaysaa la diyaarad maxaa u raaci wayse ama hoomi u raaci wayse, waxaa kugu qasnayna baabur duula. Marka shaqada sida u socoto fiiri, ninkii hadda marka saa sameeyo labadii cabdibilo maxaa shan lagala goostay, aadan yabaal aargadeeda kusoo jeebay iyadoo 10,000 askari joog, xalay gaashaan la saraa loo dallacsiiyey. Xasan marka way iskugu toosan tahay hadda, dad la shaqaynaa iyo dad lugaha ku dhegan u helay, laba baabuur shan lagala goostay, aadan yabaal laga soo dhex jeebay walaal. waxa waaye marka dowlad kala gooso ee nin dowlad sheegana oo meelna isbaar u taalo meelna shabaab la dhexgal aargadu kasoo dhexeeya asl xabad inta la qabsada dhulka loo dhigay. Afar nina cararta bas 18 nina nimanka labada baabuur la goostay oo laba taliyo ku jirto, afar nina fakata 14 kaloo jeebaysan. Xasan sheekh lagu wargeliyey in loo hayo nimankii baabuurta la goostay, gaashaan la saraa asl xalay ninkii loo dallacsiyey. Marka shaqadan socoto aad dad badan ka qayliseynayso, dad badan wanaag waxba kuma laha. Jeneraal Kariir Hiiraan bal xasan sheekh taageersan ka waramadu soo waxaanad filaynaa ma socdaan iska dhaaf. Marka afarta nin ilkaha ku xirtay iyo mid meel ka soo caaytamaayo, nin jabay iyo nin fashilmay iskala heer adiga, nin xasan sheekh cabdibile inta kala goostay aadiya baa laga soo dhaaciray, iyo nabadii nolol nime 20 u tuureen soo caaytamaayo, mid shariif meel wax uga cunaaho shir jaraa'id qabana oo isbaaraan dhiga dhahayo, waxaasu dowladnimaday diiday waa la ogyahay. Ilaa New York ilaa Muqdisho waa la ogyahay, koraa lagala socdaaba kuwii daroonada kor ka sawiran ayagoo shabaab hub ku wareejinaa habar qadiidka ku wada juraan.